إلهي بقى محله مكوري إلهي بمعدود سوكنت هاي عاوة إنه كل سيء مدشان قيمة عليه وحن مكوري محمد قيا هيتا IBRT وعاوة إنه فضو ضيسي كلن كينن إنه عاوة هلكن كو كلنو وحن آدو محمد قيا بلها الشرف تريهور تيدا فديا إنه مدى إيه دمان مرتي شرف تكسوه قيم كشي عاوة مناسبة قيمة عليه waxaan la yaadiyad baan mahadsan tihiin inaad caawa waqtigiina noo soo hurtaan oo aad wixii urkiina ku jiray ee su'aalaha aan weydiisan aan kulli waqti yar kooban baan la siiyay oo ah 5 daqiiqo oo doonayno inaan 5 daqiiqo ka warbixino dawladda hoose iyo maraxilkeeda aan anigu waxaan doonayaa inaan warbixin yar kooban idinka siiyo qaabka ay dawladda hoose u shaqeyso qaabka ay xildhibaanadu u shaqeeyaan qaabka ay gudiga fulintu u shaqeeyso si ay u fahantaan waxaan ka koobanahay 17 xubnood 17 ka xubnood 15 waa xildhibaano ama mudanayaal gola degan laba xubnoodna waa mayor iyo mayor kuxigeen 15 ka xubnood waxay u qaybsamaan saddex gudi oo mishan xubnooda waa gudida hawlaha guud oo shan xubnood ka kooban gudida maaliyadda oo shan xubnooda iyo gudida arrimaha bulshada qaab dhismeedkaasi marka hore u dhisan yihiin waxa taasoo raaca wax la yidhaahdo gudida fulinta fulinta marka la sheegayo waa maayarka maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dawladda hoose oo u fadhiya xagga dawladda ayuu ka socdaa isagu marka saddexdaas marka la isku daro ayaa waxa la yiraahdaa gudida fulinta waxa kale oo haddana jira afar xubnood oo soo raacaya saddexda fulinta oo marka la isku daro todobadoodu waxay noqonayaan gudida joogtada gudida joogtadaahi shaqada ay qabataa waxa weeyaan muddada u dhaxaysa labada bilood ee kalfadhiga goluhu maqan yahay haddii ay wax soo baxaan ayay gudida joogtadii fadhiisanaysaa iyagaana go'aamada sii gaadhaya inta uu dhacayo kalfadhiga golaha deegaanka waxaa kaloo jira 9 degmo oo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa 9 degmo 9 xildhibaan baa ku qoran xildhibaan waliba degmo ku qoran yahay haddaba su'aasha isweydiinta leh waxa weeyaan marka xildhibaanka degmada lagu qoro maxay tahay shaqada uu xildhibaankaasi degmada ka qabanaya waana taan filayo caawa inay su'aalihiinu ay ka koobnaan doonaan anigu haddaan ka hadlatayda waxaan ku qoranahay degmada maxamed mooge degmada maxamed mooge maxaan u qaabilsanahay ee aan ka qabtaa degmadu waxay leedahay gudoomiye degme waxay leedahay xoghaye waxay leedahay gudoomiye ku-xigeen shaqadeedu aniga maxay tahay waxay tahay shaqadeedu anigu inaan dadka deegaanka degan ee xaafadda maxamed mooge ku nool wixii cabasho ah ama tabasho ah hadday noqoto maamulka degmada maamula iyo hadday noqoto in horumarka degmada uu gaabiyay inay aniga ii soo gudbiyaan anigu alla xisaabtamo gudoomiyaha degmada gudoomiyaha degmadu markuu ii soo gudbiyo aniguna aan u gudbiyo maamulka maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo noqonaya gudida fulinta shaqadeedu horta waa taa marka waajibkaygu waxa weeyaan inaan degmada tago fadhiisto la kulmo dhegaysto dadka cabashadooda aan la xidhiidho gudida horumarinta aan ogaado in horumarkii ay xaafadda maxamed mooge lahayd inuu ama gaabis ku yimi ama in sidii la doonayey ay ku dhacday waxaan kaloo u qabanayaa degmada markaanu fadhino kalfadhiga waxaan soo bandhigayaa baahida degmada maxamed mooge taalla waxaan leeyahay degmadu waxaase u baahan tahay wadooyinkaas aan u baahannahay MCH bay u baahan tahay waxay u baahan tahay saldhig bay u baahan tahay waxay u baahan tahay iskuulo dheeraada wax allaale iyo wixii baahiya ee ay degmadu qabto ayaan soo gudbinayaa waxaan ahay wakiil u qaabilsan inaan u dhexeeyo gudida fulinta iyo degmada maxamed mooge aan matalo marka waxaan filayaa intaasi inay ka dhigan tahay sawirka guud sida qaabka aan ugu shaqeyno waayo waxaan doonayaa inay su'aalihiinu ku salaysnaadaan aniga shaqadeedu waxay tahay inaan ka jawaabo ama awooddeedu waxay tahay
adiga aad baa maasiinti walaalno diyaar u nahay wax walaal niyadina calooshina ku jiraba inaan idin ka jawaabno aad baa maasiinti maamil moqtayn damaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigu jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamil booq xarumaha somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maamul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121